بسم الله الرحمن الرحيم shir jaraa'id waxaad ogtihiin muddo bil ah in kooxaha dowladdiidka ah ee magaca sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansan weydiideen ay keentayna in dadka shacbiga ay ka qaxaan ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaato uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da-ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga raggii ka dambeeyey arrintan noocaasa iyo faldambiyeedyada looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa dadka reer galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan dowladduna waa taakuleynaysaa ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajaday doonta ha lahaato cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaane cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda galmudug ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga meel kastoo iyo daraf kastoo ay galmudug ka joogaan dowladdu isha ayay ku haysaa waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah loomana dulqaadan doono waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah u soo dhoweeyaan aan waxba loo geysan